Oh, yeah, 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 it's all the weather, so the weather. Abdulli, Abdulli, I could have sucked up the brother, so do. I'm going to go to the house. Abdul brother muku hay qadka ku soo gelinaya life ka ku soo gelinaya kama dhigra waa ina maxal halkan ka bashaalnaani adiga ke ashaabto ina ila shida abdul iyo abdul brother ku soo qabtaan abdul brother kume fanaanadeen meel buuq badan ayaad joogtaa adee ay salaan sare gorme meel fure qadka ay qad wad daalantay brada waa ay tumaysa wax dhisid adiga ma socdo okay arkaas rageeda waan galay wara Abdul ku awe soo dhawaada asxaabey maxaa la hayaa nix isku sheega fiican in la kalaam samfiino asxaabteydu markii ugu dambeysay way badnaan jireen 200 ay gaar jireen kumanaan ay gaar jireen aniga waxa ay cadeynaysaa reer Muqdisho inay friends ilaahayeen meeda dadka kale teedal waan halkan waxaan ka salaamaa dad badan oo aad ii qaali ah oo maalmahan aan wixiisa sidii ah may walaashay gabadhaan habarto ahay debideyda عبس حلوة أسد شقديد عبس تهليل إنو أبدري عبولي قولة محمود عثمان يا كتاك مريحك أنت قل أدوال اللي رالي قلنا هي سان ربنا كلها هي سلام على قادة مرول سعين أن هي سلام على قادة مرول سمير برادو هل هي سكال دادك قاد I'm not going to be able to do this. أجي لك كان يبود بلا حوالا كان ولا أبو نور سمو هذا حاجة إنترنت ككانت برع عليه كان بيت شوية كان بيت كان كاسين وايد سلامي أول ما أصحاب تيدا ها لايك إذن كما هاي رسمي حق يتشوك تاولا لك سماي مسلم حق يتشوك دتك سوا عطمع تامان تلقى مقابلنا هاي ها واسكو مقدر نعسي أمريكا إنا فرنس بلا نقول ايه هاي دمان كسا نعسي أمريكا فرنس بلا نقول ايه هاي I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
madaxweynaha rabaa inuu boos ku ciriiriyo xilaa u taaganahay madaxweynenimo labada kun iyo siddeed gabar iyo tahay mise garoob su-aal qaldan weydiiyo si uga jawaabo gabar maanta mise garoob kulaha gabar maanta mise garoob wiil ahay wiil nin taagan aan alin taagan saaxiib rays nolosha muqdisho kabaha buuka iyo istimaaxa isku arda walaa wiil aa idin soo gale mahad wallaahi brada hargeysaha kuwaas nacas aamus suraaq sori braba qoraalka aan kuu soo qoray cabdooli oo hadda kusoo celi brada qoraalkaaga ma arkin ilene cabdiweli ani meesha inaa ila shidaan rabaa brada soo galqadka dhudhumushada jooji anaa ku qarnayaa fante qoraal aanoo soo qortana uma jeedno cabdiweli okay my sister aniga waan ku taageersanaa laakiin afka laba geesa okay brother geesa ku dhamaaya hargeysa oo meel aad jeclahay hargeysa qadkeeda waa jirna cimar la no hargeysa malcay hargeysa qadkeeda soo ugaaya waa meel dhan oo magaalo madax ee what means aniga hargeysa waa jeclahay soomaali waa jeclahay kenya waa jeclahay ethiopia waa jeclahay dibadda waa jeclahay I like everywhere meel kastoo jeclahay meesha aroosa ka jiraa ka wadhaha hala daawadood iska daawada kushkushkaas aydan dhahay waxaasaa naaga lagaa dhahay waxaana xamar laga helaa wiilka waa la kafta maaya buudi macbuud isku maqaba kaba caadi qoo sabiir run waay buuda qataa buudaitusi adan buudkaaga leexiyada kaba sa wejigaaga hadda baa iskaaga aadinin yac wallaahi facebooka waxaa lagu dhex dhigaa wallaahi dadka is aroosoyo ilaa hadda ani hataa ma garnaayo fahantay aniga hoteelka joogaa dadka waa arkooya inay aroos yihiin ilaah isku barakeeyo allah isku dhaqo xamar qad la-aan ayaa laga sheegaya ee qadka intay ka keentay reer soomaaliya waan idin xiisay anaga taa waa idin xiisna walaa ani qadkayga meesha aan ka keena lama sheegaan waaya rasmi wax rasmi ah la keentaa mugtaa bicoos qadka aniga waawe muqdisho way kuxuntahay laakiin dadkeedii ma jecelba ninkan buudka cabiista ku wato samiir dac maxamed soomaali ninkan buudka macwiista ku wato samiir dacaad u sheeg masaajidka masjidka aad masjidka aad kismaayo ayaa soo gaaray radio soomaaliya walaashay we love so much rasmi arooskeena wuxuu dhici doonaa afgooye iyo isdiyaare afgooye bismillah afgooye aroos ka dhacaya heli karo afgooye iyo jilib iyo jamaame iyo maxaa la dhihi jiray jilib iyo jamaame iyo afgooye
madaxweynaheena axmed maxamed islaam ayaa casuumay fanaaniinta qurba joogta marka halkaas way imaanayaan insha allah rasmi aniga xamdi yar ayaan aad u jeclahay aaway aaway xamdi in badan ana kula soo xiriirnaa ma joogta been aan sheegin jubbaland aa jirtaa xamdi yar okyala weyn ayay macawista waan ka qayli braada braada anaa ka qayli xabadgan waa kismaaabdiriindaad maasha allah raysalaan sale fanaanadiina sagal soo dhawo aad ayaa igu fogtahay markaas yaa qurbo ah xamdiyar maya xamdiyar qurbo ma ahan ay waxaa qurbo ah cabdihoolan cabdihaa booska mustafa karaama inta sax maho aa sheega ma fahanteen intasaa qurbo ah iqra yar iyo alteesane ayakana nairobi noogu imaadeen qurbo le waa soomaali qurbay ku yihiin laakiin xamda iyo yuusufaan qurbo kumaha soomaali ay kaas kale xamd inta aad sacdi siman aad la socoto waxaad soo dhaweynaysaa xamdeer ayaa marti idina ballan waaya ku dheh xamdeer waa soo dhaweynayaa waa walaashii aan jeclahay marti ma aha wadankeeday joogtaa don't say waa marti staadkeega أستاذ أسد أستاذ مين قشط مياه أستاذ كيغا عركة أصحابي